مركا أنو وزارة دا سوما خوفنا لطلية وزارة قاديد بانها أهنا لطلية وزيرة أهنا لطلية ترافيك لكن سومالي نماذا إيا عالان كبلوغ مركا لغا سوطاقو إن سومالي لان عاد كوشيكتو ميد أو برانكي إن عاد شيكتو إن أي حسوق قيسان أيان مييسان أهين wax gaf kugu aho aad ka galayso ma garanay meel uu ka dhaafay waliba adigu waa bad bunbuninaysaayo erigan aan ka maqlayaa Soomaaliland Soomaaliland baan ka maqlayaa haq hadaad haq ka hadlayso horta isaaq laan inaad tiraahdaan ku dhaami lahayd marrabaadna marka arkay inuu Soomaaliland iyo magacan iyo baraag yahay oo reerkaygii deewado dulmi oo Soomaali oo dhan waxa taa dulmiga ku hayaano ma arki karaan dadka hawiyaanay arki karin daarood baan arki karin carruurteena waxa la barayna in cadow Soomaali oo dhan cadow ku tahay saaq bal hadda eeg Muuse Biixi na ilmaadeer baan nahay ninka daarood xasuuqay nacaybka ku jiro maxaa loo oran waayey Samafaliyo iyo Muuse waa laba nin oo saaq Muuse maxaa bayntini waaye aniga sida loo ogsoon yahay horey waxaad u tagtay magaalada Hargeysa oo tababaro kala duwan iyo Soomaaliland aad ka samaysay marka hadda maxaa keenay inaad garow u tagto iyadoo aadan dhammaystirin casharadii aad ka waday Hargeysa iyo Soomaaliland haa walaaladii aad baad u mahadsantahay runtii way jireen inaan xataa mar calaamado aan geeyay oo aan tababaro ku qabtay markii dambena waxaan ku mutaystaba in la magacaabo matalaya wasaaradda gaadiidka oo aan la talin jiray dhammaan iskuullada waxbara baabuurta lagu barto sida Boorame sida muxuu ahaa Hargeysa sida Burqo sida Berbera sida Ceergaabo sida Ifanberg ilaa Lascaanood ay ka mid ahayd iskuul hal iskuul baan ku lahaayo Lascaanood ku yaala laakiin muddadan xilka xataa aan hayeyna waxa la weydiiyeen taliyo lacag buu qaataaye misaanu ku siinaa anigu si aad ka waraysa nin samafalaa baan ahay waqtigaana waxaan igi aqoontii aan bartay lacag ku xidhi maayo bilaash baan kula shaqaynayaa anigoo waliba Yurub jooga ayaan barnaamijka Zoomka intaad ii soo gartaan ayaan halkaa bilaash wax idinku baraya waa ilaahayna wuu suurtageliyay muddo saddex sano iyo baran imika hawshaas aan ku jiray oo bilaash baan dadka ku tababar jiray traffic ka hanu qoto cid walba hanu qoto laakiin imika waxa kalifay su'aasha markaan soo noqdo de markii dhacay dagaalka Lascaanood aanan anigu markaan dhali ka ahay dunida ahaa iyo dabcan markii dambe oo aan arkay wallahi inaan meeshan yara Soomaaliland la yiraahdo ay muddo dhowr iyo soddon sano baan yacni dad baraaga u muuqanay baa waxaan go'aan gaaray markaa inaan aanay jirina dee maanta cid itiraaf soo socdana adduunka aanu jirin bal iska daa caqli xudo mooyaane ayaa waxaan gartay inaan markaa Soomaalidaydii iyo midnimadaydii qaato waxaan xasuustaa 2024 happy new yearkii ayaan calanka buluugga toosu qaatay anigoo markii horeba macalin soomaaliyeed ahaa ummad badan oo Soomaaliyeed aad wax baray dadnimada iyo Soomaalinimada waligeed ay ka buuxday ayuu baa waxaan oran karaa waxaan waa tahay laakiin waxyaabaha aan socdo waxaa ka mid ah Soomaaliland ayaad ka soo jeedaa sida aad sheegtay waxaad soo noqotay la taliye madaxweynaha Soomaaliland adiga oo ahaa la taliye madaxweynaha Soomaaliland in aad calankii buluugga ahay qaadato buldan aad tababaro u joogto soomaahan wax aad ku dhabar jabinayso qarankii Soomaaliland ee aad u soo adeegaysay ee la taliyaha markii hore aad u ahayd horta aan ku saxo shaqadeeda ugu weyni waa gaadiidka iyo sida shilalka waddooyinka loo yareeyay iyo taraafikada ka soo shaqeeyay marka anigu wasaaraddaas un baan ku koobnaa la taliya wasaarad gaadiid baan ahaa ahna la taliya wasiirta ahna la taliya taraafikada waana kuu sheegayo waxa duuna kumaan xidhin ma jiro nin muddo afar sannadood ku dhow free ku shaqaynaya anigu ilaahay dartii baan ku shaqeeyay ifan garow aan ibaa daada joogana
سيمينارادنا بحيني واحد لاغا كمان قادم انا ديري با انا با يقول واحد يقول هذا دكي انا نمي وريو مركا محاد مع سنتي دي محاد وبا هانت هاي وحن كولي انا الشغل الى الناس وفلم عن الشارع بالا الى هذا اقوتا انا برتي انا بلاهي دكتي لانكو بحنيك مركا ولال ما دام ان مسكحنا بالادن كو وداليسا انا قوي مكا محمد محمد او سند ما بين كو شيء كرا لو سند بين كو شيء كرا لكن معقول ما هتو سمينا بين كو شيء ان لو اتصنا كو شيء ان صدق سنه كو شيء اعتراف ان منين مركا ولا البركه جوان بان قاتينا مبيدين سوماليه ان كم نقضه وليبا حلقا ظروفها ugu badan ay ugu kalifay waxa weeye wixii Soomaaliland la isku oran jiray waxa ay qabaayil si tabay hey marka qabaayilkii laftoodii ayaa anigu reerkan ka soo jeeday isaaq la yiraahdo afkaan ku balaariye ayaa waxay bilaabeen inay dulmi badan sameeyaan oo ay dadkii ay wax wada lahaayeen sida saddexda dhaqdhaqaaq ee ugu waaweyn waxay ahaayeen harti iyo gadabirsii isaaq hey labadii dardaar ee kale waa la bahdilay asuuq way sameeyeen sheekh iyo shariif way isqaban waayeen anigu waxaan indhi ka kaliya sabab kale ee ka damqabay ilaa qeyriye maalintii la saxay oo qabsaday iyo sidii biroodba dadantu waxay ugu kaliftay dadantu waxay ugu kaliftay ina walaal walaalkay qaladka ka qabto marka koobaad oo runta ku cadeeyay inuu waa dulmiga ka joojiyo ummada marrabaadna marka arkay inuu Soomaaliland iyo magacani ma baraag yahay oo reerkaygii deewado dulmi oo Soomaali oo dhan waxa taa dulmiga ku hayaano ma arki karaan dadka hawiyaan ay arki karin daarood baan arki karin arrunteena waxa la baray in cadaw Soomaali oo dhan cadaw ku tahay saaq marka taasay ugu kaliftay walaalinaan ka dhaxbaxo oo aan taato Soomaalinimada iyo calankii buluugga laakiin Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah marka laga soo tago in in Soomaaliland aad ku sheegto mid oo branki ah in aad sheegto in ay xasuuq geysanayaan in miyey san ahayn wax gaf kugu aho aad ka galayso Soomaaliland igu maaha walaal igu maaha oo maxamed oo qofka haddu diinta wax ka yaqaano waxa xiraya xarkaha Ilaahay ama kalaamka Ilaahay baad mar walba kugu soo noqnoqonaya ansur akhuka daaliman oo madluun baa lagu yiri walaalka u hiili haduu gardaran yahay hadii laga gardaran yahay maanta qoomiyadan ka soo jeeday saaq waa la taaraafu macna ma sameeyin saqabiya qabiil hadii la dulmayo maanta waan u hiilin laakiin wixii sool ka dhacay waa dogay genocide ba ka dhacay asu sagaal bilood ayay mid kale dhacay intii danukoodii ku qabsadeen markaasaa waxyaaraha tirtirsiga waxa ka mid ah soo qabo garaadada muus waa garowe iyo gowra soo qabo garaadada muus soo qabo waxay dheedran iyo cada ay noo sheegayaan markaan arkay si joogno ilaa iyo cadaannu qabsanayna Ingiriis baan si garowe garowe kan hatta waxay jirtaa 200 oo tirbay jirtaa halka uu dheelka aad dugnaan waaba kontrolka xagga dibadda ka socota iyo cad laakiin iyo cadu hadii ay tahay xuduudka Soomaaliland in xuduudkooda ay tagaan miy ku qaldan yihiin ha xuduudka walaal siyaad ku tagi kartaa horta xuduudka xuduudka markii dagaalkii dawladdii Soomaaliya ay burburtay anaga Ingiriisintu noo soo noqday moodan dulbahanto saaq ayaa amarkiisa qaadanaysa ama dhulka degtaan idin ku gumaysanaya mana jirto dawlad Soomaaliyeed oo ilaa hadda ma ixtiraafto tiri wax Soomaaliland oo go'ay baa jirada oo waa tii arkay ayn xasan sheekh mar walba inuu la soo taagan yahay minimada Soomaaliya waa muqaddas iyo madaxweynada soo qabta laakiin Soomaaliland muuse wuxuu taagan yahay go'itaanka Soomaaliland waa muqaddas ee wayel kadi ad marka hore qabaayil baa isku tagay qabaayilku waxay yiraahdeen mar nabada inuu wada qaadano oo wixii loo oran jiray Soomaaliland aan soo cishano qabaayilkii isku tayay baa haddana go'aan ku gaaray inay kala tagaan iminka gadabirsigu
ده واحد هذين أوضل استيت بيلبحين واي واي جوان حاجة إنك هاتوا استيت بيلبحين هذا واحد ألف يسي ما أخذ استيت واي رجع فيها حاجة وسنجلية غير كيل أورنج شري هبر جديد وعايروف غشنية ويقول ديرك الصومالي لا يقول قوة بري وريك قات هي مركه محا ومحي الصومالي لا تركش كنسا ما ساق وا الصومالي لا نقطرا وين انو وحان هي قف لوس تو دريبان هي ساقه او تركي انت او شيغيا او له ورمانتا وي باباداي وخي قرن مر لو رسمي لكن موسو هاجيسي ابو عيب البرنامج معني جامع سيده الاكسون هي وي كلا دوونت هي مركه ادك ان اهل كاغا aan abdirs ahaan aad ka joojeedo aad doonayso inaad saxadid oo wax u sheegtid iyo marka ayaga ka soo horjeesanaysid adigu waxa hadda tahay qof ka soo horjeestay oo Soomaaliland diidan oo jiritaankeedii diidan oo aaminsan minnimadii Soomaaliya iyo Soomaali weyn halkii aad ka sixi lahayd oo haddii wax ka qaldan yihiin aad ka qabali lahayd soo marka looma arki karo qof jiritaanka Soomaaliland ka soo horjeedinaada walaa looma arki karo sababtoo ah horta heerkayaga anigu aan soo jeeday saaq la yiraahdo kudiyacan bay reebe waa dad aan loo taagrayn waa dad naciib ka buuxa anigu macallin baan ahaa waa dadweydo ingiriiskeena wada deganayn Sweden baan 16 sano deganaa jaamac wiyaabay dadka qaar iyo qaaneen jaamac daarood jaamac Soomaali sama falaan ahaa anigu waxaan ma qaadan karo waxa la yaabanay caruurteeda waxa lagu koriyaa iska ilaaliya hawiye iska ilaaliya daarood iska ilaaliya dibiyam rifle iska ilaaliya raxan weyn marka reerkani yani waxa la yidhi al-ximar la yastareex billa bil-asa huwa niqar qaran mooyaan iyo ictiraafiyan diris baan isinaya mooyaan xataa wallahi waxaan aaminsanahay uqsan billahi halka muqdisho laga dumiyaa ee lacagta lagu bixiyaa inay hantiisan oo loogu talagalay muqdisho inaan weligeed dirin laanu nacayb ka jira meesha haddaba dhageysanaysay laba shakoor nin xujaale la yiraahdo Sacad Muuse ayaga hadlay waa general caruur yaryar buu la hadlayaa habla yaryar oo dhar cad gashan oo quraan dhigta ayuu khudbad u jeedinay wuxuu ka daadicinayay haddaynu nahay inagu isaaqa ethran baynu hayn waxa weeye waa inaad wala weyn iyo heer xamar iyo faqash iyo daarood iyo iska ilaalisaan moorgal iyo waa general waxa la yidhaahdaa xujaale waa nin Sacad Muuse annagaa ilmaagera waa markuu ugu yaryahay waa 70 jir weeyaan ama 75 marka Hargeysa waxaa lagu bartaa nacaybka ummadda Soomaaliyeed waana ka keentay maanta laascaanood inay xasuuq ka dhisaan Soomaalida kalena naf ma hayaan marka la talintaa siinaya waxay tahay yaa Ilaahay inaka baqo Soomaalina idinka kala gooyay oo masiibo ah oo la idin soo diray maanta dadkii aad wax wada lahaydeen ayaad bahdisteen oo xasuuq iyo dhibaato ula tagteen ka fariista ummadda isaaqow ama aragadaadi iyo balaayadii aad ku biirteen iska noqdo Ethiopia wax ka wada dhoga baxa waa tahay laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid Soomaaliland mar walba waxa ay ku doodayaan oo madaxdoodu ay sheegayaan in Puntland iyo Soomaaliya looga soo duulay oo halkaas lagula wareegay dhul iyo deegaan ka tirsanaa Soomaaliland ciidamadooda ay maamulayeen mas'uuliyiintooda laga soo dooranayay sidaana ay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan Soomaaliland adiguna waxaad leedahay xasuuq ayay geysteen marka deegaan ahaan dhulkaasina sida la ogsoon yahay waxa uu ka tirsanaa dhulkii Ingiriisku gumaysanayay ee la isku dhigi jiray Soomaaliland marka dhulkii Soomaaliland inaad tiraahdid xasuuq ayay ka geysanayaan ciidamadii dhulkaas inay difaacaan xaqa u lahaa macallin jaamacu sidee noqonaysaa
ولا الأرض هذا الكي ما جرني ميلو كنافي وليبا أدوغو وابد بمبولين السايو إريغن عن خامق ليا سومالي لان سومالي لان بان خامق ليا حق هذا حق هذا يسو قرط إساق لان إنا ترى هذا كون دامي لهي وايو أنوغو إمكا هوي هوي لمدا قحري أبابا هاي لمدا لدري ملايين عفورا والحسوقي سيديد بلودية بربا إندها قاعد كواركي سو مدفع شعب كالا لدعيين إلهي وحلي يحكموا بينكم بالعدل والعدالة تكون حكمة إستاذ يا أبن يا إينا يدد كوركا كتران أو إلايان أو أي هذا الدولة يا إنجليس بانس يا يوعدو يا إنجليس نلقن إلى هاي وحكوب يا ري دد باتك ورميك السبوس متال بامسيني إلو إساق حتى أنا لو إساق عالقن فدولو وحبر قدر هالك يدبتو انت انتبه سكدا عيد خلال سليمان انا على هذا فوق الصدق ونفع بدا عن كل هذا انجليز بان السيئية ايجي يلي هاي بل هدان حوالنا كده انتو ما انت ميلان انا وطبا بلد ويني وانا هذا ور انجليز بان السيئي ببا الى هاي ماشا كبيرا مركا وانا نورتا ميدس لقرنا مركا كوباد غير كيغا يستاقنا الى هذا وحي عاران كوين او يعني الصومالي بيكل الجويين مركي كوباد او ميدو ولا لا يبو دول ميقات سميه بعد ذاتكي اي بنت او شرطين اي وحلال يشينا اي حسوقين او نعيب نعيب داروت لا سعانو دو بابيه وحي تعبير يستاق وهوية ميوتش علي سودي كان مقلي إن فيصل على ورابولا محب يعوني ترين دميرة هاي وطن أننا وحكة بجني ما ده هذا يرى أرض نساقه هوية كورشة وما كبران إير السمارة ما إن دبل يوم رفنا ما تشعل رحم وين ما تشعل أم ويان لا كرو يو ده كان كسو تشيلا سيدي دوني دي نبي نور تاني كبر بعدي ayaan anigu doonayaa inaan doonta ka fuulo waa qoom qoom bigi go'd bay in allah la yagayro qoomo hatta yagayro ma baa fuxin naayib imika kelmad baad igu tiri goro waad igu tiri goro waa aniga anigu joogay wariya maxamed ani booni misaqa ayaan goro waxa ku raaxaysanaya oo italeega yeelay inaan aqoontayii soo bandhigo ayaan shahaada sharaf leeyahay walla yiri hadhiin ha jabin oo madaxweynihii ilay geeyay dhanay Puntland oo musiiradiisii aan soo baranay oo madax iyo shacabkiiba ay sama falaw soo dhawowday hey bal hadeeg muuse biixi na ilmaadeer baan nahay ninka daarood xasuuq iyo nacaybku ku jiro hey maxaa loo oran waayay sama falyo iyo muuse waa laba nin oo sax muuse dhaqaynti waa aniga hadda sool baan ku socdaayo maxaa lay taaban waayay harti dhaxdiisan deganahay iyo daarood oo waa tahay laakin sool marka hadda waxa ay tiri sool aan ku socdaa marka sool maxaa u tagaysa sool waxaan u tagayaa anigu marka hore waxaan wataa barnaamijyada sidii dabka looga badbaadi lahaa dadamiska talooyinkii dadamiskan bixinaya talabaad talooyinkii taraafikadan bixinaya saddexaad iyadana barnaamij dhalinyarada xisada loogu sameynayaan bixinaya laakiin maxamedow walaalo inagu yurub waxa leena baray wax la yiraahdo dadnimo awey dadnimadi anigu ma isaaqay isaaq laanay isaaq hadaanu nahay soomaali baan nacay waran waxa kuma jiro marka walaal ma aha inka inka muuse hargeysa iyo burco iyo berber uu xukumaa وانت يساق وتقول بورنا ما نكتب ويدا يجب ما يكرا يدعين لا سعان النواتن خاتم استيب حقا سوا اوضل حتى ما اخي استيب مع الجامع سيد اللوكسوني هاي لا سعان ودقال علوسة ايا كدعي نباتوين ايا كدعي وماشا الله ده حسوق ايا كدعي ان مركا روكاسي ان هذا لليه هاي هدنا ان سوماليلاند waxa ay doonaysaa in dhulkeedu soo cushato sida madaxweynaha Soomaaliland uu ka sheegay 18 May in ay doonayaan in dhulkoodu soo cushtaan oo halkaas ay tagaan oo
deegaanadii markii hore ciidamadu joogeen ay dib ugu laabtaan. Adiguna waxaad leedahay tababaro iyo waxaan ka soo bixinayaa iyo xirfado, marka miyaysa wax isdiidan ahayn arrintaas? Way isdiidaysaa oo waa run, waanan ogahay inay riski tahay oo anytime uu dagaal dhici karo, laakiin wallaahi wixii Alla ii qoray ma dhaafayaan. Imika barnaamijkaaga igaga duub, haddii Alla ii qoray inaan ku dhinto anigoo xaq ka hadlaya, wallaahi alcadiim inaan dhintaa ii fiican. Nolosha aan arkaya reerkaydu ku jiro Isaaq maanta aaminsan yahay dad dhulbahanta la yiraa iyo harti iyo daaro dhulkoodii inay xoog ku qabsadaan, wallaahi alcadiim waa nolol shaaraanaya. Markaa nin baa caraba wuxuu yidhi intuu noloshii ku jiray la yaabay, ayuu yidhi haddii mowdka la iibsan karo geerida waan iibsan lahaa buuri. Noloshan gebigeeduba khayr ma leh. Wuxuu yidhi calaa mowtu yubaacu fa ashtariih, hadduu mowdku iibiya waan iibsan lahaa. Lahaada alceesh maa lahu min khayr. Marka hadday Isaaq damiir leeyihiin dhulbahante maanta intay u yimaadaan xaal iyo abolojiis ha siiyaan, ha u hoydaan, ha yidhaahdaan wax qaran la yidhaahdaa ma jiree, haddaanu Isaaqnay xagtaygu waa og. Halkaasaa habarjec loogu sokaysa. Walaalayaaloo wixii aan idin geysanay xaal qaata, maxaabiistiinni waa kuwana maxaabiisteydina siiya. Haddii qabiilaynu haynu isu tegay aynu heshiin weyno ama qaato tuma la baxa ama maatuma la baxa oo ducaan bin ku daray taana nin geesi yaa samayn kara, muuse ehelu naar ma samayn karo. Marka aada eegtid, marka Somaliland hadda waxa ay doonaysaa in mar kale ay dhulkii tagaan, maadaama Somaliland ay doonaysa taas, ma isleedahay Somaliland arrintaas u suurtageli kartaa oo way hirgeli doontaa? Ma u hirgelayso walaal, ma u hirgelayso, suurtagalna maaha. Horena waa loo karbaashay oo dee cayaar kumay bixin oo dhengad baa oog lagu geeyey. 500 nin baa laga hayaa, 300 technikaa laga qaaday. Nimankan qalaasyada ahee indhaha awla la yaree dhuudhuuban ee wiilasha yaryari maba markan hadduu Isaaqu dib isu soo waalo iga qor aniga ilaa iyo burco waa la qabsanayaa doorkan, ilaa burco haddaan sheekho la gaadhin ilaa burco way qabsanayaa nimankan. Waayo nimankani waa niman dii u diyaar garoobay inay naftooda u huraan ciiddooda iyo caradkooda iyo naagahooda iyo waalidkooda iyo sharaftooda inay badbaadsadaan. Isaaqna waa dad soo duulaya oo dulmi wada oo kule qaran baa nahay Ingiriisaanan siiyey yahu waar nabadda qaata baan dilaanayniyo waxaas wax la dhegeysan kara maa. Waa tahay, laakiin sida aad arkaysid ciidamo awood badan oo diyaarsan ayay soo bandhigayaan mar walba oo muuqanayay markii munaasabadii 18 May la xusayay. Marka ciidamadaas iyo awooddaasi miyaysan ahayn kuwa ay ku qabsan karaan halkaas? Walaal adigu iminka alaabtadeedna soo dhex gelisay baaba ciiliga hayaaba aniga. Waxaanay waa brank, waxaan qalbigii ciddii dagaalamaysaa la doonaya. Waan garxaj maanta dagaal ma gelayo oo Sacad Muuse ma gelayo oo Gadabirsi wuu iskaga baxay oo Ciise waa kii ka tegay baddii dhaxnaaqay oo yaa dagaalamaya oo Muuse gabigiisa 4 bilood baan waxnay aniga. Waxaan iyo miidiyahan haytusine ma waxaad adigu ilaahay wariye Isaaq baa maanta dhulbahante ka adkaan karaa balya cadee oo dhulkiisi xoog ku qaadanaya. Laakiin marka la fiiriyo awoodda ciidamada ay soo bandhigayaan waa awood muuqata Soomaa. Waxani waa Isaaq hay kala wadin, intani waa reer Isaaq la yidhaahdaa. Waxaan samaystay dhow iyo 3 sanadood bay waxaan ururinayeen intii ka badnaydna waa laga qaaday. Nimankan gaadaduna waa la yaqaanaan oo qadiima bay u yaqaanaan. Haddaa adigu jamhuuriyadda Soomaaliland aad Isaaqan u taqaano
nimanka halka degan ee saaqa barkood ee yiraahdo midnimada Soomaaliya waa muqaddas ee muqdisho jooga waxay u shaqeeyaan oo ay sirtooda u diban meesha dad ilaa Yemen waxaana dunyaanay mar walba burburka muqdisho ayay Muuse Biixi iyo kulan madaxweynada ka jooga u soo fataalaan marka waa dad dulmi wari anigu waxaan taageerayaa dadka ehdu xalaalka ee xaqa iska duwa ee aan dulmiga samayn ayaad ehel ka dhigataan laakiin aniga ehelkay waa ehel dulmi weeye waa dad kibray markay kibreena ilaahay wuxuu soo diray boqol jaahila oo jeeda la dhaca waana Muuse Biixi weeyaan waa tahay dhinaca kale markaad eegtid hadda waxaa joogtaa Puntland waxaa tiri waxaan u socdaa maxaa la yidhaahdaa dhulka qaatuma iyo SSC ma laga yaabaa in aad bilowdaan inaad ka shaqeysaan sidii dadkaasi waraalaha ah la isugu keeni lahaa dhibaato iyo colaad iyo dagaal halkaas inay ka dhacaan loogu hortagi lahaa barnaamij noocaas oo kale inaad u istaagtaan maadaama ni samafala aad waan bilaabay way jiraan inaanu aanu waliba deegaanka ay qusaysay ilaa Muuse aqli ma laha maanta iyo wasiirada la shaqeynaya waa dad waxa weeyaan dhiigyacaba laakiin cidda baaba'aysa dagaalku uu dhex maraya waa habar jeclo iyo dhulbahante waliba isaaqa kale wuu iskaga yaacaya cidda ku baaba'aysa waa labada iyaga laftoodu garaadadu qaran wax la yidhaah maba aaminsanay waxay leeyihin habar jeclo haddii xabaddu xaggiina ka soo dhacdo wallaahi intaynu kala qaadnaynu kala qaadayna anigu nabadoonno badan baan la hadlay habar jecla kuwa garxagtisaan la hadlay waxaan ku yidhi calankaa soo qaata nabad aniguna meeshii waan tegayaa marka ilaahay hadduu i waafajiyo xataa afka adag ee imikaan ku hadlay ku hadli maayo oo waxaan qaadanayaa af nabanayda oo dee waxbaynu ka soo barano yurubo waxaa jiraay system loo hadlo mararka qaarkood markaad naba daydayso marka iminka ciirkan kula dhacay reerkaygu waxa weeye soddon sannadood unbaa caruurtii la baraya un iska ilaaliya hawiye iska ilaaliya daarood iska ilaaliya moor galo ilaaha koonka abuurtay xilliguu dilayo uu dili oo iminka jira weyna jooga ayaa nagu leeyihi ma dhintay moor gal ma noolyay ma dhintay moor gal ma noolyay mayagaa dadka naftoo haya war waxa weeye waxaan leeyahay istaaqo u dulmi baad wadaanay nabad qaata dadkii idinla deganaa Maaqib state qaatuma state iyo Awdal state bay qaateen inaguna isaaq laan state la bixinayne anaa magac idiin bixiyee Victoria state baan idiin bixinayaa nabadda Victoria waa sidan waa si ha anaa idiin doonaya wixiine nabadda qaata midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteedina aan soo celinno marka koowaadna ee Soomaalinimo iyo waa ka xanaaqdaanbee war horta dhulbahante hartigii aad ku gafteen Xamuud Saleebaan horta xaal yaa Boorjiig Siinba Maysaan iyo nimanka aad iyo jirteen ee ma jirteen ee goobtaa heesaa noo soo dhaweynayee daldadkii aad xasuuqa ku bilowdeen raalli gelin bixiyo hadduu nin ragi idinku jiro anigaa tegayo iminkana joogee ila soo xiriira macla jaamac sida la ogsoon yahay adiga ruuxaagu soddon sano waa ku celcelisay ereyga ah in soddon sanaysaan ahaayeen soddon sana kan la barayay kan laakiin adigu wixii ka horreeyay waqtigan hadda dagaalka uu dhacay waxaad ku qanacsanayd Somaliland iyo jiritaankeeda iyo inay go'do oo maamul iyo dowladda jirta noqoto Soomaa weligayba kumaan qanacsanayn aniga jaamac Soomaali baa la yaqaanay jaamac Guyaa la yaqaanay jaamac Daarood baa la yaqaanay samafale macalin jaamac baa la yaqaanay waad ka waraysaayo Soomaalida ugu badan Yurub ninka liisanada baray waa aniga meel walba ka hadli jiray weligayba Soomaali unbaa wax ku soo haa ilaa Sacuudi Carabiya hooyaday un baan dhaafi waaye anigu oo nool iyo faamiligaygii unbaa yidhaahday yaa lagu habaarine
بل وحن دادكو آميسيين اسكا عمو داسالي هنشو مدى لباد كالي ماها وقول كيبا سيديتا قبيل كي ساق ليا وادادكو لكن لباتن حارانو السينما ايا حوب نقوهيس مركا وحاوي حدا حبيل لغا قابو دورشا لغا قابو والله وحن آميسيين بالله بقول كيبا ساقاشن سومالي وين بي آميسيين واي وادر كي سايتنا ووصلت حارانا ودي يعب ودد النعب ومدد الصوماليات وانا كمان تسعيحني إلا سعانة الشعب كيدي لحصول لكن مركة أديك الله ذا هاي و SNM SNM داد كاسوحي وآميسيهين داد حريي وكتلقى ذي داد عدو أركان والال مقالة دانان دقنا هي قروي أما غير كما تشارتين لبو يرهبو kan lagu sameeyay ee maxamed siyaad baraan xilligii dawladdiisa ku sameeyay baraagaha amina loogu buray waa la xaqsuuqay kama qalinaysid daaroodo dhan baad kama qalin waan la xaqsuuq war markuu dagaalkii dhacay maxamed siyaad rabaxay aradii daarood heer kale yiraahdaan ugu la dhacay ummad ilaahay baa isku u tagtay aniga oo ilaahay markeenu ka baqno dadkani waa dad goba وحوية وإني نحق فهنا نيغو دول مبات شروين دول مقاس صومالي ها فهنتو محمد سياد بري وحوها الدولة بوها خير يسر وحو العاود انتي وإنا نتكي لونا فوردنا رودي يسر لي باسكني نواري عن لونا وحي باسكي إلهي وحو كلية غفك يعني في دناء غفك كعية يعني وحوي مصيبة فلان واللي يدلي الله ياي بلا بلا ياي والله يحسوك إن فلسيتو وحكد بيه لفين مك أي بلدت كني مكاي عرو سداد بقول بين نقطة عروتي دعوة ذو كني ريد شنتيل عروت ويان إيه ومصبي ركوع السوق إلى سعرات سكدة دكتور وين يو انتهي عروتي لتركوه أي ما كنت أنت؟ أكنت أنت؟ إنجليز كان السيء حتى يقوى يو هذا غير سول ما دغدغة كران أو يدي بعد قومي سنتني أيوم مصدق أفكي سكلا واتاي قوم كسدين أنت سان كده عفوا وحاجة شرتي سومالي لان حليد الصور ده في إن دد بدن أو كميت een qabiilada Soomaaliland qolada meel madax loo gelinayay een niman orma ay yimaadeen ay yiraahdeen Soomaaliland dad walaal ah oo wada dhashay oo ehel iyo qaraabo ah oo abtii ilmeeda ahnaa marka een qayb kale oo Soomaaliland ay qayb kale oo dadka degan gobolada Soomaaliya ah ayaguna sidaas oo kale ay maxaa keenay arintaa waxa keenay waxa weeye dulmigi aanu sameeyneen ku sameeyney dulbahante iyo harti ayaa iyo Soomaalidi iyo ku koorayeen ku sameeyney dadka bigliyam riflaal ayay jireen weeye oo aanu ka qaxinay laascaanood oo nahabaaray dad kale oo Soomaaliyo iyaguna markay ka soo dagay berbera oo waran cadani kale yiraahday saaqaa intii surtaagay wasiirka aha waran cadal yiraahda uu ويري توبيا يمن توا سو دكتو سوماليدو ما سو دغي كرتو ددكي يمن كسو قخه وار بي او نسي اي بريو تمين marka waxa soo dulmiya la isku raacaan galay taanu saaqnahay ila nimcadi baan ku shukri weyne ayaa waxa dhacday in ilaahay nooga aaro ee nala bahdilo ee hadkii saaq u dagay qasab ma lagu geeyo tagnikadeedii la qaato ciidankayagii la qaato ee markaasaan isku qaadnay waxa la yiraahdo in Soomaali markaasaan isku qaadnay abaajada markaasaa aan arabtay aniga binu Hashim binu Ahmed baanu nahay ila hadda hawshi way socotaayo ee waa digar kee maalin dhow hadda reeraan aad u socdo arag la yiraahdo oo waa ku yiri asalkeenu waxaanu anaga laftigeeyagu waxaanu nahay Saleeban taariikhda anigu awanay jirtiin kala de ma xaqiijin karo laakiin de waa beel ka tirsan isaga oo markii kowaad tii in hawiye oo habar gidira
وصلنا كعبان من ياسر خيدي مركب مكبح ان ساق ابتلسكي ساق مسلمان عادي مركب بحنا لكن وابلي ساسيمو دور بيرود مركب انا لفتيدو دارين تاينا وحكو سوك الريابن دوني يا يو انا لفتيدو هدانو سعد موسنعي ان ابولا كيجي هوري افشان كيجي هوري وحنو كسو تشيدنا غير كلا يرادو ابقال عثمان وليبر غير مطان marka laftay kasoo jeeda in oo adigu aad kasoo jeeda oo abgaal kasoo jeeda marka oo dhinacaas ah waa saad muuse marka waa saad muuse ana waa saad muuse oo muuse kasoo jeedo hey abulon kayagii abshaan kayagii hore isku meel kasoo jeedo waa imi ka taariikh aanu waan soo helayo marka imi ka abgaal ismaan hadaanu noqonay de walba naar gala wax la yeeyo walba naar hoob naar gala say team boy kulba hadii haw sheedi ama gada ee xaar maxay meel kulba la isku qaaday aniga laftaydu de bal reerki bal xamar ruusi aanan u dhaafin waxaanu reer mataan baan aniga laftigeyga asalkayga oo halkaas aan ayaan dhutiin reer mataan atiin marka abgaalka labka siimida hore reer mataan la yiraahdo ayaa tiin anigu markaatiga waxaan ku furayaa reerkan kasoo jeeda inay yihiin dad daalimiina oo si xun u socda oo marka koobaad Soomaali halkaan dhigay maanta Soomaali way midoobi lahayd cidda shee baabiisay halkaan dhigtay waa reer leh anigu waan kasoo jeeday reerka saaxiib imika waxaan la ogol yahay inaanu magaalada madaxda qaadano oo madaxweynaha qaadano oo hadduu baarlamaanku noqdo 300 aanu 400 qaadano anigoo reer uqooyiga hey oo hadii wasiiradu noqdaan konton aanu 25 qaadano hey ayaa shacabka koonfurta noo ogol yihiin hey laakiin bal waa kana reer tolkay waana la ictiraafay ingiriis baa ay kan bal adigu 35 cimriga bilaadku waa imsa waa konton sano hey ama lixdan hey bay anigu maanta yeeli maayo kutum qasamay ilaahay dunida nigu xasuumay inaan hor fadhiyo 4 nin oo SNM oo tuuga oo dhigiyada oo hawiye naceb oo daarood naceb oo digliye marifna naceb oo xanway naceb oo Soomaali naceb naceb oo dhigiyada inay waqti dambe iga lumiyaan raali kumay ana hor fadhiisanaya madaxweyne xasan sheekh xaqayga ana doonaya anagoo reer waqooyiga wada socona hadda amnada loon aniguna magacii Ishaaq baan ku hadlayaa anigoo dad badan iyo socdaan marka Soomaalinimada iyo midnimada baan walaal soo celinayna wabillahi tawfiq aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Samafale Macallin Jaamac oo maanta barnaamijka ka hadlayay barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa xaaladaha Soomaaliland Puntland iyo waliba SSC qaatuma iyo culada laga cabsii qabo halkaasii in mar kale ka soo cusboonaatay sida looga hortagi karo barnaamijkan Maxamed Sadaad soo xusinay aqooyahan macalin jaamac sababana macalin jaamac ayaa barnaamijka aan ku wareysanaynay intana barnaamijkan barnaamij xukuumad doona sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh